خبر لسیستای الله باده هنابان هنابان دیمان هلا مهم بیه هنابان دیمان هلا مهم بیه برو اولی گوون سویای الله باده هنابان اولی گعشر فلویای الله باده هنابان اولی گوون کرد مفرح الله باده ayaartu waxay u fiican tahay stresska qosirka ruux xanuunka inta uu u fiican tahay wallahi ma midii shee caawa jaalisa isti qofku ku furiyaa stress hadda goob soo noqon waa ilooba abadii ma seersan waxa waa ilooba asan waa ilooba jidba laga hayaa maamada jidba laga hayaa saabu ka ceyso bilis wax fudud waraga istaaga stress gaadiyo dad waxaan dhaliilaa ayaartu waxay u fiican tahay caafimaadka marka idinku aad iyo aad umaadsan waxaan siinaa saaxiibada qaaliga waxaan diinta waa mahadsan tahay diinta uu noo joogaa caawana waa idiin sheegay heesihiisa halkan ayaa nagu bogan doontaa diinta walaalkii uu noo joogaa heeso badan maxamed biibsha caawa farxaddii waana ku faraxsanahay inaan ka soo nairobi aan hor imaado walaasheena iyo walaalkeena aroos kooda waan gurjoog u ahay gaaris ma marki moolisaan imaado waana ka hel inaa gaaris sii joogaan u baahana inshaallah waxaan tegay meel yidhahda warsal maqaayad aan dhaho meeshii kaana waxay ahayd waa tahay kaalmaha sugaanta ayaan gelaynaa biibsa maxaa kugu la yaabanaa intaad